حسن علي قيري ايا لسو دوي waxay la jooga kaasha la jooga oo kamid ah qonsulka safaarada Soomaaliya ee dalka Turkiga ka war sidee ugu deer garowdeen ee soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Cali Qayb ma horta ma santahay wasar Jamal Salman Jamal runanti waa nu deer garownay anaga dawladda martii aanay walaalahayna waxaan qorsheynay protocol top protocol dhameystiran ayaan qorsheynay sida aad arkayso waxa safan halkan safiiradii wadamada afrikaanka african development group aan ka midnahay dadka safaaradda oo dhan diplomatki iyo local-ki marka runtii dawladan walaalna turkina waxay ku soo dhaweysay maadaama oo special visa daha waxay ku soo dhaweysay maqaam aad u sareeya sida aad ka arki doonto marka waxaan rajaynayaa wixii dambena dib aan ka sheegi doono insha allah aad uma sanfay safaaradda Soomaaliyeed dalkan Turkiga madana kaarshe ayuu ahaa oo runtii asagana ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ama diblomaasiyiinta garoonkan kusoo dhaweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha ugu xoogga badan ee la hadalhayo waxaa ka mid ah in Turkigu base-ka military ay samaysteen oo dalal fara badan ay walaac ay ka muujiyeen sida Imaaraadka Carabta iyo Saudi Arabia oo xitaa iyo siyaasiyiin badan oo wadamada Carabta ay qoraalo kala gedisan ay ka sameeyeen ayaa waxaa qayb ka ah sidii base-kaasi loo sii xoojin lahaa gundhigna ugu noqon lahaa ciidamada Soomaaliyeed iyo waliba dagaalka ay dawladda ay ku dhawaaqday iyo dawladda Turkiga qaab noocee ah waxyaala noocaas oo kale ama ajendiyaal noocaas oo kale ayaa ugu muhiimsan ayaa la doonayaa in laga wada hadlo qaybta VIP ujeedan garoonka waa cidlo waxaa la sugayaa oo kaliya Prime Minister-ka ayaa halkan lagu sugayaa safiirada kala gedisna wadamada caalamka halkan ay joogaan waxaa ii muuqda safiirada halkan ku sugan waxaa ka mid ah safiirkii Masar jooga safiirka Masar safiirkii South Africa and Uganda and safiirka Italiyaaniga safiirka oo safiirka ayna wadanka la yiraahdo Gabon Kenya iyo safiirka wadankan Mauritania safiir fara badan oo reer Afrika goobjooga marka laga reebo safiirka Italiyaaniga qorshaha waa uu socdaa oo goor dhow ayaa la rajaynayaa Prime Minister-ka inuu ama ra'iisul wasaaruhu inuu soo dego oo safiiradu dhanna waa waxay ku jiraan ay ku jiraan daqiiqado kooban ayuu halkan ku nasan doonaa markuu Prime Minister-ka halkan uu ku nastana kadibna waxaa loo sii galbin doonaa goobta loogu talagalay ama hoteelka loogu talagalay inuu caawa uu dego labada beri uu halkan uu joogayo madaxda kala gedisan safaaradda iyo waliba diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliyeed Turkiga waxay isku kala qaybiyeen laba qaybood isku qaybiyeen qayb waxay tagtay magaalada Istanbul ay ku soo dhaweysay qayb kalena halkan ayay diyaar ku tahay oo safiirku halkan uu diyaar u yahay safiiradii ayay xasan wuxuu ka mid yahay saraakiisha safaaradda Soomaaliyeed vice secretary-ga bal ka waran qabanqaabada soo dhaweynta prime minister-ka aad u gashay labadii maalin ugu dambeysay walaa qabanqaabeyn baa u galnay bismillaahi raxmaani raxiim qabanqaabeyn baa u galnay soo dhaweynta prime minister-ka waa short term been u soo noqotay time kuna uu yaraa laba beri uuna joogayaa sharaf badan buu galayaa prime minister-ka
filaynaa in wax weyn kasoo baxay shirarkaas oo dhan. Aad ad umahadsan tahay Mr. Xasan ayuu ahaa mas-uuliyiinta kalkaalisaada joogto madaxa waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya Mr. Dr. Abdiraxmaan kowr caawa elborka joogta soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ka dhigaysa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نعم سنتا سلمان وهل كان نجونا وحنشود وين الزيارة جمهورية الفدرالية الصومالية إن شنو دي هو دل كيسا عندي كرم اللبات وكتل عمي كرم إنو إيمانا سيدا أي سفارة أي كور بحسبة شرر مهمة ودل كان كيران دونا ونبرن نكسو بحدونا مرسامين دونا وحا أرن مهمة أيضا نرن تيدا وعيدا iyo soo booqashadooda iyo inuu hubiyo inuu dalka ku soo booqday aniga ka wasaaradda waaxda caafimaadka guud oo wasaaradda caafimaadka matalaya halkan jooga insha Allah tacaala warbixin rasmi ah ka siin doono dhaawacyada iyo xaaladooda iyo sida ay noqonaysa insha Allah tacaala Prime Minister ka siin doono Prime Minister kana aan xogta siin doono insha Allah tacaala warma siin doono madaxa waaxda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayuu ahaa oo halkan u joogay soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha calamada turkiga ee kaga muuqda dadka waxay qoraalkan ugu jeeda calanka Soomaaliya oo diblomaasiyadu ma qorayso calamada ama dalka martiga u tahay albaabka in la dhigo calan dal kale in albaabka la dhigo xogaa diblomaasiyadu ma qorayso halkan waa VIP laakiin waxa jira qaybta ay madaxda ay boodaan ayaa loogu talagalay calanka Soomaaliya in la dhigo si loo sharfo calankaasi banaanka dhan uu ku dhigan yahay marka dadku inay kala gartaan wanaagsan calanka meelaha la dhigayo marka calan dal marti ku ah calankiisa albaabka la dhigo xoogaa diblomaasiyadda ma dhigayso ra-iisul wasaaruhu soo dhigi doonaa madaxweynihiisa ayaa ku sugan elborka saa u jeedan safiirada kalkaalisaada wadamada caalamka ayaa goob joog ka ah arigii protokolkii iyo erogaligiisana ayaa goob soo gaari doonaa durabiyi How are you? Fine, thank you. One of your Ghanese is in our SRS team in Somalia. How are you, my brother? Very nice to meet you. Salaam alaikum. Jazakallah. Inshallah. Salaam alaikum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inshallah. How are you, my brother? Very nice to meet you. Thank you very much. Somalia, Karshe, Kasalat, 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 K
aga gordo wala galbi doono wasaaraha in halkii loogu talagalay inuu u baxo ayaa la gaari doonaa ama loo galbin doonaa hoteelka ayuu gaari doonaa ilaa iyo sidaan idigu xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaa la socda kulamo kala gedisan ayaa dhici doona waxaana rajayn doonaa in si nabadgelya ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa inay ku gaari doonaan goobtii loogu talagalay ama hoteelka ay ka degayaan magaalada waxaan idinla socodsiin doonaa qaabka iyo weliba sida ay u tegi doonaan gordo salaan ay geli doonaan maam haye
Abi geri geri buraya yanaş Sıtkı abi. Geri geri buraya yanaş. Karama bu da. Ya
hagaag gawaaridu waa diyaar libaanadii iyo weliba wasiiradii kale iyo waa ay raaceen oo keliya prime ministerka la sugaya oo kulan yar ku jira oo iyo weliba qaar ka tirsan diblomaasiyiinta soomaaliyeed oo ugu horeeya safiirka kadibna waa la dhaqaaqi doonaa arigaas dhexda ku jirisa oo jirtaan iyo gawaarida kale oo dhan waxay diyaar u yihiin kubanyadan dhan iyo inay gelbiyaan sidaa u jeedaan banaankan waxaa ka babanaya calankii soomaaliya oo runtii soo dhoweyn iyo weliba maamuus loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya mudane xasan cali qeyda waa hagaag gordhow waxaa dhaqaaqi doonaa kulanyada galbinaysa madaxweynaha aanyaraada ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyr iyo wafdi hogaaminayo xildhibaanada iyo wasiiryada dhan gawaarida u ay raaceen xoogaa roob yara da-ayo marka goordhow ayaa waxaa la gelbin doonaa ra-iisul wasaaraha oo elboorka laga gelbin doono waxaana loo gelbin doonaa hoyga ama meesha uu ka deg ama hoteelka uu ka degayo magaalada ankara wadankan turkiga kulamo ayaa socda sidaa ujeedaan banaanka oo dhan waxaa taagan kulanyadii gelbin lahayd waxaana loo diyaarsan yahay in daqiiqada kadib ra-iisul wasaaraha uu soo baxo kadibna toos loo dhaqaajiyo
soo baxay prime ministerka siyaar اسماعيل عدكرين عدكرين قاريق سرعة عدك سوقي سمل عدك سوقي سمل ترى زيارة يا زيارة هي سرعة قاريق سرعة قاريق سرعة عادي شغلتها كامير مانك الباب كو صفر يا كامير مانك الباب كو صفر